asalaamu llahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu kulan wanaagsan meel walbo aada joogtaan halkani waa dunida for kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xihiira waddanka ethoobiya barnaamijkan waxaan ku faaqidaynaa dowladeegaanka amxarada ayaan si gooni a barnaamijkeenan ugu eegaynaa waxaana soo qaadanaynaa laba qodob qodobka koobaad waa dibadbaxyada waaweyn ee ka socda dowla degaanka amxarada oo sii labalaxaadsaday iyo sidoo kaleto madaxweynaha deegaanka amxaarada oo u muuqda inuu dejinayo deegaanka amxaarada shacabkiisa iyo dibadbaxyadaasi sidoo kaletana uu fariin u dirayo dhinacyada kaleeto a ay ishayaan oo hadlay isaguna war-saxaafadeedna soo saaray muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaha kala duwane mar walba halkan aad nagula wadaagtaan aan u bilono dibadbaxyo waaweyn oo ballaaran ah ayaa maalintii saddexaad ka socda dowla deegaanka amxarada kuwaasi oo looga soo horjeedo dib u habeynta la sheegay in ciidamada deegaanka ama deegaanada kala duwan ee waddanka ethoobiya in lagu sameyn doono deegaanka amxaradu waxa uu ka mid yahay deegaanada kaleeto laakiin waxaaad moodaa in uu si ka duwan deegaanada kaleeto qaabka ay uga falceliyeen ay shacabkiisa uga falcelinayaan mana jiro deegaan dibadbax ballaaran oo la mid a kan degaanka tigrayga ndha kan deegaanka canfarta dhwaa deegaanka amxaarada dhigay marka loo fiiriyo guud ahaan hanaanka isbedelka ciidamada dibadbaxyadaasi oo magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka amxaarada ka dhacayay waxyaabaha lagaga soo horjeedo ama lagu sheegay oo boorarkii kala duwanaa ee dhinacyada ay wateen ku qornaa waxaa kamid ah waa lafdhabarteenna kama maarano nololan iyaga ynma hayno oo ay ula jeedaan ciidamada gaarka ee deegaankooda in ay lama huraan u yihiin lagama maarmaanna ay yihiin waxa ay sheegeen inay marar kala duwan cadowga ka difaaceen mar walbana cidda ay ku tiirsan yihiin aiyaga tahay aysanna marna aysan ka maarmin sidaasi darteed aysan suurtagal ahayn kala diridda ciidanka liyuwga deegaanka amxarada dowladdana looga baahan yahay inay dibu habayn ama dibu fiirin ku samayso arrimahaasi dibadbaxyadan waaweyn ee ka dhacaya dowlad deegaanka amxarada wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in ay jirto dhinaca kaleeto cabsi iyo walaaca ay muujinayaan maleeshiyaadka deegaanka amxaradu ee faana iyo sidoo kaleeto law booliska laftoodu ayna banneeyeen qaar ka mida deegaanadii ay horey ugu sugnaayeen iyagoo dhinaca magaalooyinka ugu waaweyn dowla deegaankaasi u batay ama isku urouriyey waxayna sheegeen in ay doonayaan inay shacabkooda difaacaan sidoo kaletona waxay sheegeen inay jirto cabsi ballaaran oo ay qabaan oo la xiriirta dhinaca kooxda t b l f iyo sidoo kaleto ciidamada milatariga ee dowladda federaalka ee wadanka ethoobiya oo maalmo ka hor ay isku dhaceen kadib markii ay u sheegeen in ay doonayaan in ay hubka dhigis sameeyan deegaanka amxaaradu waxaad moodaa inuu isagu qaaday tallaabooyin ka duwan kuwa deegaanada marka guud ahaan la fiiriyo waana sababta ay dibadbaxyada u dhigayaan waddooyinka waaweyna ay u xirteen halkaas marka aad fiiriso cabashadooda iyo catawgooda ugu badan waa cadow badan ayaan leenahay iyo weli dagaal baan ku jiraa dagaalkii tigray ma dhammaanin annaga iyo iyagu waanu ishaynaa iyo waxyaabo kaleto la mida laakiin sidaan horey idiinku soo gudbinay madaxweynaha deegaanka amxaaradu waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal iyo nabad ay tigray la galaan halkaas oo loo fasirtay in uu durbo dareemay culayska amaba uu wado fariin kaleto oo ka turjimaysa ra-iisal wasaare abi axmed dadka qaarkood ayaa ku aandacoonaya ama sheegaya in ay deegaanka amxaaradu hadda la heshinayaan kooxda t b l f taasi oo hadday labadaasi dhinac heshiis toosa qaataan laga yaabo oromo oo cabsida ugu weyn ay ka qabaan iyo inay daad ahaan u hafiso inkastaoo dowlada hadda xukunka jira ay iyagu maamulayaan haddana sidaasi ay tahay heshiiskaasi waa mid mar walba iman kara sida ay qabaan aragtiyada qaarkood sidoo kaleeto qaar kamida siya siyaasiyiinta iyo dadka arimaha siyaasada faaqide ee deegaanka amxaarada oo warbaahinta maxalligaee deegaankaasi ka hadlayey amaba baraha bulshada qoraallo kala duwan iyo muuqaallo soo dhigayay ayaa si weyn waxa ay u dhaliileen hanaanka dowladdu ay ku kala dirayso ciidamada deegaanada waxa ayna sheegeen in arrimahani ay yihiin kuwo muhiima sidaa deg degaan aan loo baanayn in looga baxo ama loo farageliyo gudaha loogu galo sidaasi darteedna ay tahay in arintan kaadsiinyo digtooni taxadar in la muujiyo lagana faa'iideysto marka horeetaba wadatashi iyo wadajir labada dhinac ama dhinacyada kala duwani ay qusayso isku soo wada duduuba dibadbaxyadaas ballaaran ee xarkaha goostay ayaa ka taagan dowlad deegaanka mxarada loogana soo horjeedo kala dirista ciidamada gaarkae deegaanadooda iyo sidoo kaleto jabhada faano o dhinaceeda dabka kaga shidaysacaadana u leh inay mar walba oo waxyaabo ay kasoo baxaan ama dhacdooyin ay ka yimaadaan deegaankooda inay dhinacooda ay dabka ku shidaan arimaha noocaasi oo kaleeta halkaas marka ay hawli taagan tahay waxaa jira hanjabaad uu raisul wasaar abiy axmed maanta udiray barnaamij kaleet oo gooni ayaan ku egi doonaa hanjabaada raiisal wasaaraha laakiin madaxweynaha deegaanka amxarada dor cavale ayaa hadlay oo isagana la sugaya hadalkiisa waxa uu dhinaciisa isna soo hadal qaaday arinta kala dirista ciidamada deegaanada waxa uuna sheegay inayna arrintani deegaankooda gooni ku ahayn ee ay tahay mid laga wada tashaday dhinacyada iyo deegaanada kala duwan ee wadanka ithoobiyana ay iskusi u saameyneysa deegaanka amxaarada aysan arintani gooni ku ahayn midaasna ay qalbiyada ku qaboojistaan dadka shacabkaee deegaanka amxaarada waxa uu sheegay in ciidamadani ay fursado kala duwan oo ay kaga mid noqdaan milatariga booliis federaalka iyo booliiska caadiga iyo kan deegaanadaba ay heli doonaan tababaro dheeraada qalab casri ah iyo waxyaabo kala duwan taasi oo sahli doonta buu yihi fursado kaleeto oo dheeraada inay ciidamadan usoo hoyato muhiimad gaarana siin doonto arintaas iyada waxaa kaleetoo uu sheegay in marka la fiiriyo waxyaabihii waddanka ka soo dhacay uguna dambeysay dagaalkii waqooyiga wadanka ethoobiya kaalin laxaadleh oo la taaban karo marnana aan la dafiri karin in ay ciidamada gaarka ah ee deegaanka amxarada iyo waliba eliwbooliska iyo jabhada faanaba ay ka qaateen mudnaan in la siiyana ay qasab tahay oo aan loo daymo la-aanin arimaha noocaasi oo kaleet kuwaasi o ku sheegay inay dhiirigelin unoqonayso guud ahaan ciidamada kala duwan ee deegaanada wadanka ethoobia sidoo kaleeto waxa uu sheegay qorshahan kaladirida iyo dib uhabayntu inuu yahay mid si guud ethoobiya oo dhan saameyn ugu yeelanaya marka laga reebo haddana in uu ethoobiya oo dhan wanaag u horseedi doono oo arrintani ay tahay qorsho la darsay la daraaseeyey ee layskuna afgartay oo dhinacyada kala duwani ay isku waafaqeen in la sameeyo qorshaha noocaasi ah sidaasi darteedna ay dowladdu tallaabooyinkaas u qaaday ayna soo dhoweynayaan arrimahaas la xiriira e diyaarinta ciidamada arrinta waxaad moodaa madaxda dowla deegaanadu oo dibu habeyn eraygaabay isticmaalayaan iyagoo madaxdooda ku dejinaya ama shacabkooda aan idhahdee ku dejinaya dowladeegaanka soomaalida oo kaleeto waad ujeedeen oo iyagu si ka bedelama deegaanada kaleta oo xitaa aan macquul ahayn marka loo fiiriyo waxyaabaha kala duwan ee jira hadda iyo hadalka ay dowlada dhexe isticmaaleyso ayey isticmaaleen oo ahayd ciidamadu weyba sii jiri doonaan lakin masii jiri doonaan cidamadu sida dowlaa federaale etoobia ay seegtay waaa la rabay inay weji kale udhigaan lakin waxaad moodaa warsaxaafadeedkii ay soo saareen golaha amniga deegaanka soomaalidu in uusan ahayn mid ka turjimaya mas-uuliyadda guud ee madaxda deegaanku ay dadka shacabka u hayaan in marin habaabin intaa le-eg la sameeyana waxay dad badani ku tilmaameen inay kayrumas-uulnimo noqon karto marka la fiiriyo arimaha noocaasi oo kaleeta haddaba mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda deegaanadu waxaad moodaa inay soo jilcayaan soo dabcayaan ayna u soo socdaan aqbalaada arrintan lamana baryayo oo cidimo baryeysa hadda raiisul wasaaruhu waa u caddeeyey inaan cidina baryaynin cid kaleeto ee qorshahaasi uu yahay go-aan guud oo la qaatay oo marnaba aan jixin jix iyo ka noqosho lahayn habka loo qaatay iyo waqtiga la qaatay iyo wadatashiga ciddii uu shaki kaga jiro oo u baahan in wax la fahansiiyo waa la fahansiinayaa lakiin ciddii dan kaleeto leh gacan bir ayaa lagu qabanayaaabaa ama wareysiga ee war-saxaafadeedka ra-iisal wasaaraha oo isagana waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jiray aan halkan idinku soo gudbin doono marka mas-uuliyiinta deegaanka amxaarada waay aqbaleen arrintaas wayna soo dhoweynayaan shacabkoodana niyada ayay u dejinayaan oo ay leeyihiin war istajiya arrintu keligaan maahe waa mid deegaanka iyo dalkaoo dhan ka jirta waa mid socon doonta waa mid loo baahan yahay inaad ogaataan in ay faa'iidooyin yeelan doonta ugu dambeynta taasi oo ah darajasiin iyo sidoo kaleeto in ciidamadani ay muhiimad gooni ay yeelan doonaan waxaa kaleeto oo dibadbaxyadan waaweyn ee deegaanka amxaarada ka socda marka la fiiriyo loo fasiri karaa in ay farriin dirayaan oo markii hadda ay timaado ill waa laysu iman doonaaoo ciidamadan habka loo qaybsanaya iyo darajooyinka iyo nidaamaadka iyo inta saraakiil laga higaraakiiligeeno intalaga higainta janano lagadhiga iyo hwha waalasla misaamidoona miisaankaas lagu sameynayo ciidamada deegaanka ama dalka cidii hadda qaylida mudnaan bay yeelanaysaa marka qayladan ay deegaanka amxaarad wadaan dad badan baa u fasiray waa arin xaggaas la xiriirta waa arin dadaal dheeraada iyo sadbursi inay ku helaan ay ku doonayaan waa arrin ay farriin ugu dirayaan dowladda oo ay leeyihiin waanu joognaa ee nala socda oo na ogaada oo na arka oo naga warqaba waana laga warqabi doonaa oo faa'iide ma ogiye khasaaro marna dibadbaxyadan ku keeni maayaan deegaanka amxaarada waa aada mahadsanti